مدشان ويكسو قيب غلين حمنا كميدا قولها وسيرادا حلدبانو أقوياهان إيا مرتي شرف كاليه وحلك وسارادا شقادا يا أرميها بلشادا وقاران كان مهيم بادان وغفرد دا أي كلاك لوريجين مسوليين تحسوب يا وسارادا اللو إقمضاي إيا مضاح دي هوري إهوغانك وسارادا هايي وسيركو حقينك هوري وسارادا شقادا يا أرميها بلشادا أحنا كسيمها وسيركا مروشوق الحرير إسماعيل أيا سيقو تردير أشرح دي أهمية دبالاران إيا قارانك وغفرد دو wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada isla markaana uga tusaaleysay waxyaabaha muuqda ee wasaaradda loo hirgalay intii ay hoggaanka wasaaradda ay hayeen gaasimee guud ee hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada maxamed muusa galeed ayaa dul istaagay adeegyada wasaaraddu qabato iyo meelaha horumarka ballaaran laga sameeyay agaasimaha waaxda lamaanaha iyo qoyska ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada marwaluul aadan geedi ayaa iftiimisay wax qabadka muuqda ee lagu xasuusan doono mas'uuliyiinta hore wasaaradda ee xilka maanta wareejinaya agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada maxamed faarax xirsi ayaa soo dhaweeyay sida diiran ee loogu soo dhaweeyay xilka wasaaraddan iyo wada shaqaynta ballaaran ee muuqata madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada wasiirku xigeenka cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada mudane cabdiwaaxid cabdiqaadir cabdiraxmaan horena uu ahaa wasiirku xigeenka wasaaradda warfaafinta ayaa ka mahadceliyay horumarka madaxdii hore ay gaarsiisay wasaaraddan isagoo ballan qaaday in shaqada horta lagu ku geli doono dadaal hawlkarnimo iyo iskaashi wasiirka cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada doctor cabdi aw daahir cali ayaa dhankiisa sharaxay siyaasadda uu ku howlgeli doono iyo sida uu ku waajihi doono shaqada ballaadhan ee hortaala isagoo u duceeyey wasiirkii hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada maxamed axmed barre graad oo xanuunsanaya gabagabadii madashaas mas-uuliyiinta cusub ayaa xilkii la wareegay iyadoo wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo madaxdii kale ee wasaaraddaas shahaado sharaf ay ku maamuuseen shaqaalaha wasaaraddu ay siiyeen